guddiga kampaynka ololaha xisbiga kulmiye ee gobolka Sanaag uu hoggaaminayo gudoomiyaha guddidaasi Xildhibaan Ruush Carraale isla markaasina ay weheliyeen bara saabka gobolka Sanaag iyo xubno kale oo ka tirsan guddidaasi ayaa galabta soo gaaray magaalada Ceergaabo waxana guddidaasi markii ay soo gaareen gudaha magaaladaasi si toos ah u tageen xarunta xisbiga kulmiye ee magaalada Ceergaabo halkaas oo ay diyaar ugu ahaayeen mas'uuliyiinta iyo taageerayaasha xisbiga kulmiye ee gobolka kasana kuwaas oo sitay astaanta calanka xisbigaasi ugu horeyna waxa waftidaasi halkaas ku soo dhaweeyay gudoomiyaha gobolka Sanaag ee xisbiga kulmiye madax dhaqameed haween iyo masuuliyiin kale oo ka tirsan xisbigaasi gudoomiyaha kampaynka ee gobolka Sanaag Xildhibaan Ibrahim Ruush Carraale ruushan ku soo dhaweeyno ku soo dhawaa gudoomiye iyo gudoomiye gobolka iyo waftida ballaaran ee la socda oo kamida guddiga kampaynka gobolka iyo xubnihii hore kampaynka joogay waxaan leeyahay xisbiga kulmiye inuu ku guuleysanayo awl gobolka Sanaag wuxuu ahaan jiray xisbiga ka gala kaalinta koowaad markastaba balse inuu guuleysanayo maantana kaalinta koowaad uu galayo iyo kaalinka sare waxa la soo dhaweeyay gudoomiyaha guddiga kampaynka iyo wafdi culus oo hoggaaminayo waa maalin qiimo badan mudane gudoomiye ku soo dhawoow gobolka Sanaag baad isugaynay aad baad mustaba Ceergaab aad isugaya soo dhaweyn iyo wanaag iyo qalbi ayaanu idiin haynaa xisbiga kan waa la yaqaanay Sanaag halkuu ka geli jiray maantana waa tii oo lama laabano kampaynka uu ku jiro maanta waxa weeye awel 187 buu lahaan jiray maanta insha allah 99% buu helayaa gobolka Sanaag mudane Xildhibaan Ruush welcome baanu leenahay nagoo dhammaan gobolkii Sanaag meesha ku dhan gaar ahaan Xildhibaan Ruush Carraale gudoomiyaha guddiga kampaynka xisbiga kulmiye gobolka Sanaag oo halkaas ka hadlay ayaa yiri aad iyo aad baan idinku mahadcelinaynaa soo dhaweynta qiimaha leh iyo hadalka laabta iyo dareenka kiciyey ee aan ugu soo dhaweyseen in maanta la ii gartay inaan noqdo gudoomiyaha guddiga kampaynka ee gobolka Sanaag aad iyo aad baan ugu faraxsanahay uguna kalsoonahay bahweynta xisbiga ee gobolka Sanaag dhalinyaro iyo haween iyo waayeel intaba inay xisbiga iyo ololihiisa oo berrito bilaabmi doona ay labanlaabi doonaan oo saddexlaabi doonaan oo kaalmihii ay geli jireen iyo kuwa ka horeeyaba ay gaarsiin doonaan xisbiga gabagabadiina waxa halkaasi ka hadlay bara saabka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Falay oo maatan waan soo dhaweynayaa runtii guddida aad baan u soo dhaweynayaa qol ugu baaqaya xisbiyada kale iyo xisbiga kulmiyaba in si tartan fiican oo hufan oo ma garanaysaayay qurux badan oo nabadgelyo ah loo tartamo haddii la ka dhigo xisbiga kulmiye ha guuleysto Cabdiraxmaan Axmed Ilsir Star TV magaalada Ceergaabo.